munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegeen gudoomiyihii hore ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha dhawaan u magacaabay xilkaasi ayaa ka qabsoontay xarunta dhexe ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo sidoo kale xigeenka musharaxii madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi xogeyaha guud ee xisbiga wadani afayeenka xisbigaasi wadani barkhad jaamac Batuun qaar ka mid ah hoggaanka xisbigaasi waxa ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyay afayeenka guud ee xisbiga wadani barkhad jaamac Batuun oo ka warramay ujeedada munaasabadani. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi musharaxii madaxweyne ku xigeenka xisbiga mudane Maxamed Cabdi Cali waxay nagula sugan oo kale xogeyaha guud ee xisbiga waxay nagula sugan Cabdiraxmaan oo isaguna hoggaanka xisbiga waxay nagula sugan injineer Magan oo isaguna hoggaanka xisbiga waxay nagula sugan gudoomiyaha hore xilka wareejinayay Maxamed oo dhinacayga fadhiya waxay nagula sugan gudoomiyaha hadda xilka garabka dhalinyarada heer qaran ee wadani la wareegaya Cabdirashiid waxaa iyaguna madasha ku sugan garabkii hore xogeyahoodii iyo qasnajigii filsaniya afdaxyo waxa ku sugan oo kale labeentii iyo dhalinyaradii iyo aqoontii iyo miidii aqooyahanka gobolka awdal oo dhan oo madasha jooga waxaa dhankiisa hadalka jeediyay musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadani oo la dardaarmay gudoomiyaha cusub jooga gabdhahaasi oo xamdi halka ugu horeyso waan werigii dhaweyd ee kampeenadii waxa dhammaan bartay aad iyo aad dad u karti la weeyaan waana ku tirsan doonta sanadiye bar meelaha laga jooga Cabdirashiid markii ugu horeysay in saaragna habeen isaga waliba soo raadiyay dhalka rais la yiraahdo kulanay wuxuu ahaa xogeyaha ugaaska samarro gudbusigu ahaa kulan jigiyuu ka yimid hayna isku ma naqaano halkii baan abaar ku sheekaysanay waxa iga muuqatay inuu yahay nin hoggaamin leh geesta kale xogeyaha guud ee xisbiga wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa hadal ka jeediyay munaasabadaasi isagoo la dardaarmay gudoomiyaha cusub gudoomiyihii horena ku bogaadiyay shaqadii uu soo hayay xisbiga cusub ee maanta xilka la wareegay ee garabka dhalinyarada xisbiga wadani waxaan leeyahay Hambali Cabdirashiid ilaahay xilka iyo mas'uuliyadda lagu saaray ha ku fududeeyo noqono mid insha Allah si hufan oo kartida uga soo baxa waxa kaloose sidoo kale aan bogaadinayaa walaalkay Maxamed Sadiiq Dhame gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada oo run ahaantii shaqo wacan soo qabtay muddo xisbiga joogay nin haladeeg leh nin karti leh nin shaqo wanaag leh nin wada shaqayn leh nin dhalinyarada reer Soomaaliland intii tamartiisa isku dayay inuu gaadho koonay la ka koone Maxamed aad iyo aad baan run ahaantii u bogaadinayaa waxa xusid mudan muddada Maxamed uu xilka hayay ee uu garabka dhalinyarada xisbiga wadani ahaa in hagardaamooyin fara badan iyo si kasta oo mabda'iisa iyo wuxuu u taagan yahay looga dhaqaajin karo la isku dayay ugu dambeyn waxa munaasabadda hadal kooban ka jeediyay xilkana u kala wareejiyay labada mas'uul gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro dhalinyaro waxa rajaynayaa xisbigu diyaar buu ku yahay inuu fogaan qabto iyo hoggaankiisa iyo xogeyaashiisa iyo haweenkiisuba waxaan ku kalsoonahay taariikhda intan ka akhriyay CV-ga gudoomiyaha cusub waana reer Soomaaliland ah oo xiriir badan oo ka baxsan Soomaalilandna leh oo caalamiya ay ka mid tahay inuu ka mid yahay dhalinyarada Afrika taasina waa arrin dheeraada oo isagu leeyahay marka waa nin ka baxsan xuduudkeenna oo international ah saameyn ku leh waxaan u mahadnaqayaa si gaar mar labaad gudidii hore dhammaantood gaar ahaan gudoomiyaha iyo xaqiiqaha iyo gudidiiba waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha Cabdicasiis Xasan Sahal wararka telefishinka SomNews Hargeysa PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.